طبعا شغالي هوران هين عاشورها هاي امنيجا هاي هوري لو قبن جيري اون با هاين كي رمضان اي انت سلو كرديي ماركا اول با نيكا يريس كا ما غرانيسا اما شفتدا او ميرها سوق استاكتاغا دتك موبيلا دا كفرتا ايو دتك دقن كحونا ان ميرها اما تيما سيده خلدن او غوستا ايو خيابا نوعاسا ايو waxay dadkii uun habeenkii khalqal wixii markii xilliga la seexdo ama xilliga fiidadkii meelaha dadka khalqal gelin jiray iyo cashuurta baa muhiim u ahaa iyo wixii dhibaato wada wax kasta ahaadeen laakiin arrintu noo muuqanaysayntaa way ka ballaaran tahay ciidamadu waxay baarayaan gawaarida waxa la fiiqayay beersoolka iyadoo la cashuurayo gawaari muddadii Puntland dhisnayd aan la cashuurin oo iska rogooyinaho magaalada dhexdeeda joogay maxaa ka hadda ku soo beegay waxa ku soo beegay xilligan annaga ka mid tahay waqta beer foolka in la fiiqo sharciga in la yaago oo gaarigu in cashuuray yahay in kale markii hore waa jirtay dee waxaa soo geli jirtay aynu ka wardhabnay Soomaaliland baa soo geli jirtay marka qaysku ama ay suufaraayeen marka oo marar dee shaqooyin baa ama cidii iman jirtay ama xafiisyo meelaha uga furnaayeen haddase waxa weeye waxaas oo dhan waa dhamaadeen arrintan Puntland oo baamiga gacanta ku wada haysa Soomaaliland wax la yiraahdo bahalkiina kama jiraa sidaa darteed markaa iminka waxa weeye dowladnimadii marka waa la koobayaa oo waxay noqonaysaa in la cashuuro waayo hal gacan uu baa markan ka talisaa sidaa darteed markaa iminka dadku u arkaaniin maaha dadka waxay u arkaaniina waa tiin uun la waday waa gartay xafiiska Soomaaliland oo weli xiteen ma jiraan oo idinku ciidanka xasilinta intii la sameeyay ee xireen ama calaamada Soomaaliland leedahay ay rugeen ama gaadiid Soomaaliland oo cashuurteen ma jiraan oo u hoggaansamay sharciga idinku hadda ciidanka waxaan la cashuurayo dhan waa arkadii Soomaaliland arkadaasi kama shaqeyso xafiisyadan iyo wax iska jiraana awalba xafiisyo ma ay lahayn waxay ahaayeen garab sarad suuqay ku shaqeyn jireen waana waxa ka yimaada wax xafiis oo furmi jiray waxaa la sheegay hadda caawa ama aan ognahay ba arrimo ka dhacay oo ciidanka iyo ciidamo kale soo inay gacan saaray waayo ciidanka idinka dagaalku idin dhex maray caawa waa ciidanka la midkiyo waa shaboon ba dadka waxa ka haraamin waxyaabaha sheegay wax ciidan oo kale isku dhacay ama ciidan kale ee jira ma haddan ciidan haddii dagaal dhex maro waa dhici kartaa bay waxaad arki ka waxa lagu gartaa marka been la sheegay wax way agbaa la sheegaa marka waxa la arki lahaa dhaawac ama wax dhib ah soo gaaray ama waxaas la arki lahaa marka waxba kama jiraan ma waan jirin in aaga higlo laba ciidan isaga hor yimaadeen kuwa kagama hor yimaadeen qof waxa Facebook ay dhigeen intay guri hoosti galaan oo qeyb xabeed ka rido oo xataas ka rido waxa yaa ciidamada iska hor yimaa waa wax la sameysto warshaad Puntland ay hadda baran oo bilowday qaab sidee uu u soconayaa oo waxleedahay uu ku dhaqan galay wallahi qaafkaasi dhaqan gelin waxa weeye sida ugu habboonayd buu gobolka uga socdaa gobolka nidaamkiisu wuu isku dhameystiran yahay marka sida ugu fiicnaydna waa socdaa amnigiisuna waa aad buu wanaagsan yahay waa sare marka hadda si qaab sameeya buu socdaa rajo ceer gaaba ma qabtaan si muhiimadda Puntland iyo ciidanka adu hadda atariya booliska ee Puntland ka tahay waa baran in la xasiliyo oo Soomaaliland laga ilaaliyo ma waa sugeyna taa doorkeedi marba meel baa la hantaa laakiin ceer gaab inay noqoto lagu xisaabtamo oo sidii hadda waa lagu xisaabtamaa laakiin maamulku gaaroon baa rabnaa